بسم الله الرحمن الرحيم كلن وعن ونكسان دا وديال هالكن وجانل كنحر كوررك يان كلن هيوتيوكا وحاد كسو دواتان برامشورات كينا قضابادا وقوة وين ايان دا وديال كسو قادن دونانا وحاكم النقون ايا باشير غوبة تاليا كوميلغار كي هياد نبطسوغي دي سردون كقران كي نزا او ريزر وزار الروب لحل كاسي اومقا عاوي او قاداي تلابو هاليس جرينيس ياسين فري او اسنا مدحوين فرماجة اومقا عاوي تاليا كوميلغار كي هياد نزا هادابا محا سوكر دي او عدا وده كورين كغبغ برامشوريد كي نقلاف كايا سيع وصلان ايا باشير غوبة ايا وزير كي امنيق عبدالله محمد نورنا وحايا كشي ده القادان ايا معارض كي رئيس الوزارة محمد حسين روبلانا تاقيرا ايو موجين ايا مدحوين افرماجان ياسين فري ايو غرب ايا غاشان با اياي هال كان ايا داود يالي دي كوغوسو قد بيدونا وحاكا سوكرده هيا دان نبطسوغي ده يسردون كي قران كي نزا iya talaabadan oo qaaday Bashiir Goobe isla markaasina halis gelinaysa Yaasiin Fareey qodobada kale aan daa wadiyalalkan idinku soo gudbi doonana waxa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warka soo saaray xaaladda dalka baaqna u diray ciidanka hadaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobad uu jeediyay nuxurkeeda ayaa daa wadiyal idin la wadaagi doona qodobada kale aan daa wadiyal ku soo qaadan doonana barnaamijyadeena waxa ka mid noqonaya maxay imaanshiyaha faad yaasiin uga dhignaan doonta farmaajiga ra'iisul wasaaraha roble faala arintaas ku saabsan ayaa daawadayaal halkan idin kugu faaleen doona nin kaliigi ku guuleystay inuu al shabaab ka soo xoreeyo dad kor u dhaafay 100 qofna waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idin kugu soo gudbi doono barnaamijyadeena hadaba waa kuma ninkaasi barnaamijkan ayaa daawadayaal idin kugu soo gudbi doona qodobada faahfaahintooda iyo go'do isleegi doona daawadayaal hayeeshay inta aanan faaqidada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin waxaan daawaday ka dalbanayaa oo aan ka codsanayaa inaan muuqaalkan la gareeyo la wadaagta saxaabtaada adigoo subscribe ino saaray oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halka soo gelino sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagu la wadaag markaana daawaday waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dul markaa soo daawatay oo intaas iga sii faafaasan anigoo ku bilaabaya Bashiir Goobe taliyaha kumelgaarka ee hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo uu ra'iisul wasaaraha roble u magacaabay xilkaasi ayaa qaadaya talaabo halis gelinaysa Yaasiin Fareey hadaba maxaa soo kordhay sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac oo loo yaqaan Bashiir Goobe ahna agaasimaha kumelgaarka ee hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lacago badan ka jaray asgarta iyo saraakiisha NISA si gaar ah kuwa taawacsan gaashaan la saray Yaasiin Cabdullaahi Maxamed Fareey saraakiil ka mid ah sirdoonka ayaa waxay sheegeen in dhaqaalaha laga jartay ay qayb ka tahay gunnooyin u soo dhici jiray asgarta iyo saraakiisha qaar taasoo ay isaga dabari jireen kirooyinka guryaha ee degan yihiin iyo hoola kale xogta la helay ayaa sidoo kale sheegaysa in talaabadan uu qaaday taliyo Goobe uu ka damacsan yahay sidii uu cadaadis ugu saari lahaa asgarta iyo saraakiishan in ay garabkiisa noqdaan oo ay isaga soo tagaan dhanka iyo Yaasiin Fareey oo hadii ay iska diidaanna uu xanibaado dhaqaale saari doono saraakiisha waxay noo sheegeen in lacagaha gunadu u soo dhici jirtay 10ka ilaa iyo 15ka bisha balse aysan wali soo gaarin iyadoo maanta bisha ay tahay 19ka September waxayna tilmaameen in si cad loogu sheegay in xanibaadahan ay sii socon doonto ilaa ay isa soo dhiibayaan saraakiil kale oo xilal sare ka haya hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxay noo sheegeen in mararka qaar uu sareeyo guud Bashiir Goobe uu si toos ah ula soo xiriirayo asgarta iyo saraakiisha isagoo u sameynaya ballanqaadyo uu u fulinayo hadii ay dhankiisa noqdaan saraakiil inoo sheegay inay ka mid yihiin dadka uu sida tooska ula soo xiriiray ayaa tilmaamay inay si cad uga jawaabeen inay la shaqeynayaan hadii uu ugu yimaado xarunta NISA ee loo yaqaan Habarqadiijo maadaama ay iyagu joogaan oo ay ku shaqeeyaan taliska NISA mar aan weydiinay bal in xanibaadan dhaqaale ay sidoo kale qayb ka tahay mushaaraadkii bilaha ahaa ee ay qaadan jireen waxay ku walceliyeen inaysan garan karin ama ogaan karin in ay saameyntaasi jiri karto maadaama xilligii bishii hore lacagta la qaadanayay uusan Bashiir Goobe taliye ahayn
balse ay taasi kala cadaan doonto marka la gaaro dhamaadka bishan hadiiba uu sii socdo khilaafaadka taagan. Waxaa jirta cabsi ku aadan in hadii talaabadan ay sii socoto ay ka dhalato in asgartan hubeysan ay dhac u geystaan shacabka iyo ganacsiyadooda, iyadoo arrimahan oo kale caadiyan looga bartay asgarta markay dowladda ka waayaan mushaaraadkooda oo ay gadood iyo dhaqdhaqaaqyo hubeysan ka sameeyaan xarumaha dowladda. Khilaafka ka dhashay kiiska ikraan Taliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA oo la sheegay in la dilay ayaa laba garab u kala jebiyey sirdoonka qaranka, kuwaasoo haatan leh laba taliye isdiidan, waxaana gaabis ku yimid shaqadii sirdoonka oo awalba ahayd mid iska hooseeya habkeeda shaqo iyo xuuraanka la sameyn jiray. Gaashaanle sare Yaasiin Fareey oo uu taliyaan NISA u magacaabay madaxweyne farmaajo ayaa haysta xarunta NISA habar qadiijo, halka Bashiir Goobe uu u magacaabay ra-iisul wasaare Roble uu isaguna haysto maamulka maaliyadda NISA, waana labadaasi awoodood kuwa ay u kala haystaan labadan sargaal. Geeska kalena daawadayaal, hadaan eegno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray xaaladda dalka, waxa uuna baaq u diray ciidanka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay xaaladii u dambeeyay siyaasadda dalka, isagoo baaqyo kala duwan u jeediyay madaxweyne farmaajo, ra-iisul wasaare Roble, madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa uu walaac badan ka muuqday ayaa sheegay in shacabka iyo maalgashadayaasha Soomaaliyeed inay jab weyn ku abuurtay xaaladda siyaasadeed ee maanta dalka ka jirta. Waxaa kor soo martay cabsida ah in dalku galo xaalad aan la garanin meesha ay ku dhammaan doonto. Hooyo iyo aabba kasta waxay bilaabeen inay ka fikiraan mustaqbalkii ay carruurtooda u qorsheeyeen iyo waxa iska bedeli kara ganacsade kasta. Hadda waxa uu ka walwalayaa maalgashigii uu dalkiisa ku samaystay, shaki ayaa ku yimid rajadii wanaagsanayd ee mustaqbalka dalka, ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xaaladdan ay abuureen hoggaamiyaasha qaar oo ka goos adeegay fulinta wixii lagu heshiiyey, gaar ahaan maareynta doorashooyinka dalka xilligan kala guurka. Xaaladdaasi jirta awgeed, waxaan bogaadinayaa odaytinimada ra-iisul wasaare Roble oo inta badan si ay u turisi ku jirto ku wajahay xaaladihii lasoo dhaafay. Wuxuu u taagnaa meel dhexe oo koox kasta ay u arkayso qof ku taagan fulinta heshiisyadii la gaaray, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Mar uu la dardaarmayay shacabka Soomaaliyeed wuxuu yiri, garab istaaga cadaaladda waa waajib diini ah, dastuurina ah ee aan qayb ka noqono sidii ay qoyska ikraan u heli lahaayeen cadaaladda ay xaq u leeyihiin. Fariin uu u diray taliyaasha ciidamada qaranka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku yiri, taliyaasha ciidamada waxaa idin saaran mas-uuliyadda amniga dalka ka digtoonaada kumil midda siyaasadda oo ku taagnaada mabda aad u taagantihiin oo ah ilaalinta sharafka Soomaaliyeed. Xiliyadan oo kale waa in aad iska hubisaan tallaabooyinka aad qaadaysaan. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayuu tilmaamay inay qaateen kaalin wax ku ool ah oo dalka soo gaarsiisay inay ka bilaabato doorasho. Waxaan ugu baaqayaa inay sii wadaan dadaalkaasi ilaa dalku ka baxayo marxaladdan kala guurka. Faa'iidooyinka uu federaalku leeyahay waxaa ka mid ah in waxa Villa Soomaaliya ka dhacaya aysan saameyn badan ku yeelan Jowhar, Garowe, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Kismaayo. Nidaamkan waxa uu naga badbaadiyay in hal meel uu dalkeennu ka burburo, ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane farmaajo ha noo sheegin ra-iisul wasaarihii aad ku wareejisay amniga dalka waan kala noqday maanta, caqliga saliimka ah ma aqbali karo taas. Shalay waxaad ceelisay ra-iisul wasaarihii hore markii doorasho laga hadlay. Taasi waxay muujinaysaa in wax doorasho la yiraahdo aysan qorshaha kuugu jirin, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa farmaajo kula taliyay in isaga iyo saaxiibadiis aysan Soomaaliya uga darin haddii aysan dalkan ka fikireyn oo ay ugu yaraan mustaqbalkooda ka fikireyn. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamij raadka Jeneralka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka, balse markan maxay imaanshiyaha FAD Yaasiin uga dhignaan doontaa farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble? La taliyaha amniga qaranka madaxweyne farmaajo FAD Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu waday maalinnimadii Jimcada in uu ku laabto magaalada Muqdisho
ayaa lagu xanibay dalka Jabuuti sida ay sheegtay madaxweynaha Soomaaliya isaga oo kadibna dib ugu laabtay magaalada Istanbul dawladda Jabuuti waxay beenisay in faad ay xanibtay waxayna sheegtay in sababta diyaaradda Turkish Airlines ee uga baaqatay duulimaadkii Muqdisho ee ahayd cilad farsamo diyaaradda Turkish Airlines ayaa shalay ka degtay Muqdisho hase yeeshee ma uusan saarnayn faad Yaasiin Xaaji Daayir ila wareediye amni oo ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa sheegay in hay'adaha amniga ee diyaaradaha caalamiga ah siiyeen amar ah inaysan soo qaadi karin faad Yaasiin Xaaji Daayir hadaba maxay ka dhigan tahay imaanshiyaha faad maxamuud cumar oo ah falaqeeye Soomaaliyeed oo ka tirsan hay'adda caalamiga ah xasaradaha oo fadhigeedu yahay magaalada Brussels ayaa sheegay in imaanshiyaha faad haddii ay dhacdo ay guul weyn u tahay madaxweyne farmaajo imaanshaha faad waa mid xoogaa lagu kala qaybsan yahay sidaas darteed haddii uu ku laabto Muqdisho taasi waxay wax weyn u tahay madaxweyne farmaajo waxayna walaac ku tahay dhanka Rooble ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters faad ayaa la rumaysan yahay inuu yahay nin saameyn weyn ku leh dalka sidoo kalena xeelad yaqaan wax kala furfuri kara maqnaanshiyaha faad ayaa loo arkaa inay qayb weyn ka tahay guuldarooyinka siyaasadeed ee uu toddobaadyadii dhowaa wajahay farmaajo oo warbaahintii iyo dhaqaalihii dowladda uu kala wareegay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble gudaana daawadayaal waa inaga intaa barnaamijka janaalka nuxurka wararka ee ku leenaa youtube-ka muuqaalkan laagin oo saar subscribe ino saar janaalkeenna adiga oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo komantiga aragtidaada inagula wadaag tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal inta dib isugu kulmi doono sidaa iyo nabadgelyo.